ba ta ja ha kha da ra sa sha ba wallagu agranaye afyo wadan ninata waeray ubale wallagu agranaye afyo wadan ninata waeray ubale لبتاد كراكي اللي جينا تليها كحوري هايدي لبتاد كراكي يا شرفكي وركع برارا وما داور سيدي أي بداي يا شرفكي وركع برارا وما داور سيدي
waartee afkow ibashayo ciil dhaxaad hoeyo aw karaad ku waartee oganshaha guddiga saare sow kuma hirgelino kuma saarinegada oganshaha guddiga saare sow kuma hirgelino kuma saarinegada laguma habayo asha laguma habayo asha laguma habayo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان habeen wanaagsan سبحان الله عسى وجل habeen wanaagsan oo wacan caawa waxa waaye maanta bisha waa 21 February saad la socotaanba maalintaas waa maalin markasto si xilligii 2000 laga soo bilaabo loo dabaaldego afka hooyo caawa marka aniga waxaan isleeyahay bal qaybtaada ka qayb qaado cadiyan waxaan sameyn jirnay barnaamijyo laakiin maadaama aan safar ku maqnaa kuwa kale soo haayaan ima suurta gelin shakhsiyan aniga iyo teamkayga in aan hirgelino waa kala ma maqnayn laakiin wax walba waxa la isticmaalaa mogto waxay ahayd uun isdhiirigelin warbixin maxaa cusub waxa caawa marti noo ah oo mar dhow nagu soo biiri doono insha Allah taala asigan ka warsugaynaa Cabdiraxmaan Abtidoon wuxuu ku sugan yahay magaalada London cariga Ingiriiska Cabdiraxmaan wuxuu maaragtay matala aga ama akademiya goboleedka afka Soomaaliga asiga noo sharaxi doono insha Allah taala hadii aadan ogeyn waxa ay tahay wax u taagan tahay ayuu wuxuu u qaabilsan yahay qaybta Europe marka asiga mar nagu soo biiri doono asiga sugaynaa حسمينا أنت عبد الرحمن نوغا إيمانايو إن شاء الله هيسكلا يان نوسو ساري دونا سيدة جاي سنينا
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان عبد الرحمن ويمي مرة شاشة إذن هركيني دونا السلام عليكم عبد الرحمن وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته لول أديك إيو أنت خطك كحيرن بو السلام يا ولان عبد الرحمن سودو شذا وحرتي الشيء إن ما ركتي أتهاي وكيل كأجا أكاديمية قبلات كأفك الصومالية marka bal xogaa yar noo sharax aga maxay tahay maxay qabataa xagee ku sugan tahay gormaysa timi okay fikirka aga wuxuu dhashay muddo horta la soo daadihinayay marka waxaa berigii hore jiray hay'ad kaloo la yiraahdo naadiga qalinleyda iyo hal abuurka Soomaaliyeed oo dadka inta badan ay Somali Pen u yaqaanaan shirweynaheedii lagu qabtay Djibouti 2012 ayaa waxaa ka soo baxay barnaamij in muddo ah la soo waday oo ahaa waagii hore oo dalka intuusan dawladda dhexe burburin waxaa jiray akademiyad la yiraahdo akademiyada fanka cilmiga iyo suugaanta oo mas'uul ka ahayd wixii afka iyo dhaqanka iyo waxbarashada iyo ku saabsan waxyaabahaas oo dhan mas'uul ka ahayd jirtay akademiyadu waxay la burburtay dawladda dhexe marka meeshaas waxaa ka soo baxday in loo baahan yahay hay'ad maxaa yeelay Somali Pen ma aha hay'ad aqaabilsan afka waxay ahay hay'ad inta wax qorta inta wax oraysa ama suugaan ha ahaato ama farshaxan kale ha ahaato ama waxyaabaha artska loo yaqaana weelaysa oo guri u noqoto hooy u noqoto meel ay ku kala warqaataan u noqota xuquuqdoodana difaacada inay noqdaan ayay u dhisnayd Somali Pen waxay xubin ka ahayd Pen International waxa la yiraahdo wadan walba Penka uu leeyahay halkaas marka waxaa ka soo baxay in loo baahan yahay hay'ad wareysha akademiyad in loo baahan yahay waxaa laga fikiray in maadaama hay'adda afafka midowga Afrika u qaabilsan afafka aklana la yiraahdaa ay afka Soomaaliga ku dartay afafka xuduudaha ka talaaba maxay dhowr wadan oo kala gedisana looga hadlaa marka waxaa la yiraahdaa akademiyada tii hore kalkiile ma ahaan karto taas dawladda Soomaaliya gooni u ahayd akademiyad ka wada dhaxaysa inta af Soomaaliga ku hadasha in la helo laga maarmaan noqonaysa marka af Soomaaliga waxa looga hadlaa geeska Afrika gobolkaas ah markaas waxaa la abuuray hay'adan la yiraahdo akademiyad goboleedka af Soomaaliga oo marka la soo gaabiyo aga loo yaqaano intergovernmental Academy of Somali Language and English lagu yiraahdaa marka barigaas la asaasay Djibouti fikirku ka bilowday laakiin markii dambe xamar loo soo wareejiyay xamar saldhigeed uu yahay madaxda ugu sarreysa xamray joogtaa waxa madax ka ah Dr. Maxamed Daahir Afrax runtii asaasihii Somali Pen ahaa arrintan culays weyn ka saaro oo u dhabar adeegay in akademiyada la sameeyo akademiyadu waxay leedahay afar waaxood waaweyn oo kala qaabilsan naxwaha iyo suugaanta iyo eray bixinta iyo yani waa dhowr waaxood oo waaweyn ay leedahay haddana isla markaa waxay leedahay laamo ku yaala dhowr wadan oo adduunka ah haba ugu badnaadaan geeska Afrika bariga dhexe Europe iyo North America ما شاء الله أدبض ومهدسنتهاي وحن قياسايا قفكي إسويدينايا أقا محي أتاقنتهاي أما تاريخ دي دا أوكوبان ساعيا كفلان ما انتوا هادا كوي لباتنكي فبراير وحلو دبالدقايا أفكهويو تاريخ دا محي تهاي محاكينا هورتورت إن لو دبالدقو معنى انت أفكهويو وح جري جري معها وأقنا لغدي كون نقو صوبير تصابتاس محي هاي sababtu waxay ahayd hay'adda waxbarashada iyo dhaqanka u qaabilsan qaramada midoobay ee UNESCO loo yaqaano ayaa sanadkii 1999 waxay soo saartay warbixin dheer oo tafaftiran oo ay qayladaan ku muujinayso la leeyahay labadii toddobaadba af ayaa dhinta adduunyadan marka afafka qaarna waa qaar sii dhimanaya qaarna waa qaar xoogaa aad dhihi karto cudurka uu ku bilowday qaarna waa qaar weli xoogan marka dhowr nooc ay u kala saartay sababta 21 February loogu aadiyeyna waxay ahayd berigii hore oo Bangladesh ay ka tirsanaan jirtay Pakistan ayaa
dowladda Pakistan waxay soo rogtay in afka rasmiga ah waddanka uu yahay Urduga af kalena aan lagu hadli karin ama uusan noqonayn afka rasmiga wax lagu barto oo wax lagu fidiyo uusan noqon karin Bengaaliga ka qayliyay barigaas waxa ugu badnaa arday jaamacadeed iyo arday iskuul ahayd rabshadihii meeshaas ka dhacay ardayda ku dhimatay qaramada midooba iyadoo taas maalinta bannaanbaxas dhacayo dadka ku dhimanayna waa 22 February ahayd marka iyadoo taas lagu xusayo ayaa waxa la yiri marka si afafka u dhiman sababtoo ah afafku waxa weey dhaxal aadanaha uu leeyahay waa af walba adduunka ka jira dhaxal aadanaha leeyahay marka afna suusan u dhimanin waa in la helaa maalin astaysa afka oo dadaal iyo mataqaanaa dhiirigelin iyo wacyigelin iyo fidin iyo lagu sameeyo marka maalinta 22 February horta saas ku bilaabatay anaga Soomaali ahaanna markii hore waxa bilaabay naadiga qalinleydii hal abuurka Soomaalida Somali Pen in sanad walba la xuso maalintan kadibna culayska weyn wuxuu dhabarka ka fuulay akademiyad goboleedka afka Soomaaliga iyo laamaheedu adduunyada dhan ay ku leedahay sanad shalay bilowgay ugu horeeyay xuskaas oo ahaa magaalada Muqdisho lagu qabtay xarunta dhexe ah Dr. Afrax iyo khubaro badan oo waaweyn ay ka soo qayb galeen madax sare dawladda ay ka soo qayb gashay maanta ayaa ku xigtay oo iyadana meel badan lagu qabtay maanta maalintii ku aadanayd 22 February meel badan lagu qabtay ayaa jira barnaamijyo kala gedisanaa loo qabtay aniga aan kula hadlayo laftirkay hadda waxaan ka imid BBC-da oo aan barnaamij live aan ku lahayn ayda laftirkeeda marka maalinta saas ku timid waana maalin mudan in la xuso mar walbaba maalintu waxa waaye afkii hooyo way ka xog badan tahay dhalin baa u dhimatay ayaga u dagaalamaya afkooda sidii ugu hadli lahaayeen una qori lahaayeen marka iyaga lagu aas-aasay garanay ummadda Soomaaliyeed marka saad sheegtay alashaan aga ama Ben Somali Pen in maaragtay qalinleyda Soomaaliyeed ay bilaabeen aga ay la wareegtay laakiin dadka Soomaalida ahi sidee uga qayb qaataan munaasabadahan runtii aad uga qayb qaataan maxaa yeelay afka Soomaaliga markii dareenka u yimid in dhimaal iyo hoos u dhac uu jiro oo qaylo dhaan badan mataqaanaa meel walba la isla qabsaday ayaa waxaa soo baxay shakhsiyaad iyo hay'ado ma aha dad yar maahayn dad badan ayaa gurmad sameeyay shakhsiyaad kale ah oo qaylo dhaantana ka qayb galay inay wax soo saaraan wax uriyaan isku dayay iyo hay'ado oo hay'adaas aan soo sheegaa ugu waaweyn laakiin hay'ado kale oo far badan ay jira iyagana oo qolo walba meesheeda ay wax ku sameysay marka waxaan dhihi karaa gurmadka in uu gurmad weyn ahaa waxaad ku garanaysaa afka Soomaaliga waxa la yiraahdaa hoobadkii ku socday 30 sanad ku dhawaadkii ugu dambeeyay hadda uu ka soo yar roonaado oo kor u soo kacay oo maanta heer aan dhihi karno waa diilo ku gelinaya ama wax lagu farxay waa ayuu maraya maanta marka Soomaalidu waa u gurmad arrintaas aan dhihi karaa ما شاء الله بس راح ما عرفتي إن بواقتها أما مالها ما عرفت اللي سوي ما دو أفكر لو حصي أما ما عرفت اللوجة الله يدقنك أيام اللي قد ريمي سببته أصلا والبوحة صبح أنت صبوك وأف صومالي كوكو نحر عشان ولا شوي ديكرا نحر كويس بارسين بواقتها قارب نحر علوس بيسيدان وقتها قاربنا نحر بيسيدان لكن أفكر يكون قرينين مهمة واحد أفكر القراء وضد كيس استعمالان أي وطن موقتها waanu ugu farxo laakiin sanad walba waxbay maaragtay qaramada midooba u cilaamiyaan inuu sanadkaas uu maaragtay halku dhib u noqon doono sanadkaana waxay yiraahdeen maaragtay sanadkii afafka indigenouska marka afki hooyo lama dhihin mother tongue lama dhihin marka macnuhu muxuu yahay warunta waxaa jira horta meelo badan oo adduunyada ka mid ah ayaa waxaa ka taagan khalalaase iyo colaad iyo rabshad ay afka laftirkiisa keeno maxaa yeelay dadka indigenouska la yiraahdo oo ah dadka aboriginal la yiraahdaa native la yiraahdaa dadkii waxa weey macnaha marka la soo koob dadka loogu yimid dhulkaas waxaa ka mid ah dadka Albestenka la yiraahdo ama Red Indianska oo Mareykanka iyo North America waxaa ka mid ah dadkan Australia ee aboriginka la yiraahdo Norway dhinacaas markii la aado saamiga dadka la yiraahdo oo dadka dhulka loogu yimid oo biciidka iyo waxaas dhaqada dadkaas oo dhan waa dadkii dhulka loogu yimid
oo cadaadis badan la saaray oo afkoodii aan hore loo marinin ama lagula dagaalamay dadka qaar xataa in afkooda ay ka tagaan kurdida dhibka ugu badan ay qabto ama dagaalka ugu badan oo lala gala sababta loola gala waxaa la yidhahdaa waxa weeye afkooda dartood afka kurdida loo diiday waxaa la damcay wadamadii kala gedisnaa qolo walbaba inay inteeda soo qaadato oo afkaas ay marsiiso dadkan iyagana waa ka dhidhiyeen saasay jabhado u samaysteen oo colaad ay ku abuurtay marka annaga Soomaali ahaan ma fududa in la yiraahdo yaa indigenous yaa waa dadka dalkan loogu yimid Soomaalida waxa la yiraahdo waa dad isku isir ah Soomaha marka saas darteed annaga waxay noo noqonaysaa taayada hadii la fiirinayo waxay noo noqonaysaa afka hooyo marka waxayna sheegtay qaramada midoobay afafka oo la dhowra waxay qayb ka qaadataa weyn nabadgelyada dib u heshiisiinta iyo horumarka ma jiraayo saddexdaas ma jirayaan haddii afafka qaar cadaadis la saaro marka annagoo isla markaana ka faa'iidaysanayn dhibka aan qabno afkeennana iyo suugaanteenna iyo mataqaana wax walbo saameeyana loo adeegsanaya dhinacaas waxaa dhihi karaa waxaan u baahanahay nabadgelyo aan u baahnayn meeshaasay ku jirtaa dib u heshiisiinta aan u baahnayn meeshaasay ku jirtaa marka xigmadaha ku aruursan afka oo dhana intaas loo isticmaali karaa wadamadan kale oo iyaga leh dadkaas aboriginka la yiraahdo ama indigenouska la yiraahdo na fariinta loo farayo oo qaramada midoobay ay u farayso waxay ahayd in afafkaas la dhowro si dadkii mataqaana ay u noqdaan dad oo waxa af Ingiriisiga inclusive lagu yiraahdo bulshada kamid ah iyagana hankooda iyo wadanimadooda iyo waxoodina ay mataqaana saas ku weynaatay saas ay ku soo gasho Cabdiraxmaan horta waa ku mahadsan tahay inkastoo dad ahaan markii la yiraahdo ummad ahaan aan isku mid nahay isku asal nahay oo aan maanta la kala saari karin laakiin markii luqad ahaan la yiraahdo wadankii hadda maayga iyo maxaatiriga markii la yiraahdo laba qof oo maay iyo maxaatiri ku hadlayso oo muqdisho ku barbaarin aan weligood is arkin labada koona ka kala yimi isma fahmayaan maadaama ayna isfahmaynin marka ma la dhihi karaa marka maadaama lagama xanimin oo maayga inta ku hadashaa afkoodii xor bay u yihiin way ku hadlaan laakiin maadaama qoraalkii ka maqan yahay oo ayna meelna ku qorayn taariikh walbana hadda waxa afkan loogu dagaalamay 60kii oo in la qoro loo hirgeliyo wuxuu afkan loo dhumin afkeenana aan ku hadalno 2000 marka ciladaantu ay timid waa loo istaago waxa la yiri maaragtay war hal isjafo afka ha loo istaago maxaa marka sabab u noqon kara aad isleedahay ama sidee loo xalin karaa maayga naftirkiisa si uu ugu ekaanin dadka hadlaaya oo kaliya oo loo hirgeliyo waa runta oo waa mid meesha ku jirta afka maayga afka barwaaniga afaf badan oo noocaas oo kale waxaa jira oo noqonaya af Soomaali waxa lagu yiraahdaa afguri lahjadna waa la yiraahdaa ama dialect qofkii uu yaqaanaba marka wixii waxaan u kala saari karnaa midna waxa weeye afguri midna waxa weeye afkan indigenouska ay ugu yeereen oo ah dadkii meeshaas loogu yimid afkay ku hadlayeen oo si baaba'aya marka annaga tan marka loo yimaado anigu waxaan qabaa inuu aaminsanahay afguriga oo dadka ugu yar ay ku hadlaan waa in la qiimeeyaa afka maayga waa region aad weyn looga hadlaa iska badaaba dadka ugu tira yar numberka ugu yar tirada ugu yar oo bulshadeena kamid ah afkay ku hadasho ama bulsho kasto adduunka joogta afka ay ku hadasho in la nooleeyo oo la taageero oo hore loo mariyo waa lagama maarmaan weyn waxaad tiri afka maayga in la qoro aqoon-yahano isku dayayaa jiray oo runtii horumar fiican ka sameeyay professor Maxamed Mukhtaar iyo professor Kuso iyo dhowr waxaa jiray aqoon-yahan oo mataqaana aadna ugu ololeeyay markii dambe waa la qoray oo haddaad fiiriso xataa idaacadaha oo dawladda ee xamar ka soo baxa ama TV-ga ahaada ama radio ahaada qaybta oo warka Soomaaliga markii la sheego war oo maay aha hadana ku xiga inta badan marka iyada silaftirkeeda waa mudnaansiina la dhihi karaa
afkii waana loo baahan yahay qofka in afafka ugu badan uu baran karo inuu barto waa mid meesha ku jirto waana mid loo baahan yahay iska badaaye marka hay-adaha afafka u hiiliya marka ay ololaha qaadayaan macnaheeda maaha afafka kale yaan lagu hadlin af soomaali keliya ha lagu hadlo waxa weeye af soomaali fiican oo tayaysanna ha lagu hadlo afafka kalena inta ugu badan oo aa ka baran karta ka baro anigu af maay kuma hadlo hadda laakiin waan jeclaan lahaa wax aan caawa ka jeclaan lahaa inaan barta ma jiro weli fursad umaan helin kolleyba laakiin insha allah waa ku dadaali doonaa inaan barto weliba in la qoro waxay fududayn doontaa in la barto hadalkiia soo noqday caawa waxbaa dagaalamaaye sanna cabdiraxmaan waa kugu raacsanahay laakiin hadda fiiri maadaama wadankii la yidhi federaal uu yahay adduunka federaalka ku nool saan ka baranay hadda etoobiya kale ka soo qaad 5 kilin 6 kilin waaye kilin walbo afka dadkaasi ay ku hadlaan ayaa iskoolada lagu dhigtaa af guud oo kale oo ka dhexeeyana way leeyihiin marka wadankeenna ma la dhihi karaa in baraawo oo kaleeta ay doortaan in jamiini lagu dhigo iskoolka maxaa tirina lagu dhigo in maaragtay maxay hayteen dhowr gobol waaye hal magaalo keliya maaha mayga gobolada looga hadlo isku dar ay yidhaahdaan iskoolka maaragtay dugsi hoose dhexe maya lagu dhiganayaa laakiin maxaa tirigi maadalow noqonayaa asigana si gaara u ah oo calashaan aniga waxaan qabaa annaga dhan soomaali saan u dhannahay in nala maaragtay dhantaalay sababto dadki mayga ku hadlaayay afkoodii ma qora annagii maxaa tiriga ku hadlaynana maygina lama barin alasha xamaraan ku dhashay mayga waan fahmaa waxa anigii ma celin karo so taasna waxaan u arkaa anigana naaqus bay ugu tahay dal aan ku dhashay dad aan ka dhashay inaana fahmi karin maaragtay ayagana naaqus bay ku tahay af ay ku dhasheen ay ku barbaareen inuuna maaragtay maanta horumar kale aan la gaarsiin karin fankiisii aan dad badan fahmaynin marka ahaan adigu xal weligiin aga haddaad tihiin ma fiirisan dhankaas okay soomaalidu waxaa la yidhaahdaa waa waddanka keliya oo afrika oo isku af ku hadla taa micnaheeda maaha afaf kale ma jiraan taa macnaheedu waxa weeye marka aad ka soo tagto cirifka ugu geeseeya jabuuti markaad ka soo tagto oo ilaa iyo NFD aad tagto dadka degan af soomaali waa yaqaanaan wadamada kaleeto waxaa laga yaabaa in afka oo areada uu joogo uganda ugandayska dad badan oo ka mid ah sawaaxili ma yaqaanaan si ay ula xiriiraan dad kale way ingiriis ku hadlaan marka tagto cirifka ugu geeseeya wadamada afrikaankana noocaas u badan yihiin waa wax isticmaalku u abuuray waxaan mataqaanaa in afrika aysan qalalaasaha noocaas oo kale iska bixin afkan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha xasaraadka iyo qalalaasaha iyo colaadda abuuruu ka mid yahay marka waxay u baahan tahay waxyaabahan dhan in si taxadar leh waqtigeedan ay qaadato maxaa yeele soomaaliya way kuftay intay dhulka taallay ayaa waqti dheer noqday wax badan ay hallaabeen hadda way soo kacday way soo kabsatay hankeediyaa soo noqday wax walba marka waxa weeye waxay leeyihin meel laga bilaabo hadda haddii idaacadihii afmaay lagu sheegayo wararka waa horumar ayada laftirkeeda afafka kale oo aan maayga ahayn laftirkooda saasoo kaleeta in la sameeyo waa in qofkii rabo inuu barto fursad uu ku barto inuu helo weye in la dhowraa la ilaaliyaa la daryeelaa waa muhim afka rasmiga waddanka waa af soomaali dastuurkana wuxuu leeyahay waa af soomaali markuu laga leeyahay laakiin wuxuu sii leeyahay waa maay iyo maxaa tiri so marka meesha waa ku jiraa waagii hore dowladda ay jirto waxaa la dhihi jiray afka rasmiga waa soomaali oo markaas maxaa tiriga loola jeeday afka labaadna afka carabiga noqonaya iyayna ahayd u malaynayaa afka koowaad waa soomaaliga iyo carabiga labaadna ingiriiska iyo talyaanigu noqonaya marka dastuurku wuu dhigayaa de waa in la gaaraa awood in loo yeesho weli wixii aad lasoo dhidhisayaa soo maaha hay-adihii dowliga ahaa ayaa hadda dhismo ku socda
oo markii la dhisay kadib sidii u shaqayn lahayn loo horumarin lahaa waxa af ingiriiska capacity building la yiraahdo loo sameeyo shaqaalaha ka shaqeynaya marka dariiqu uu dheer yahay laakiin waxaan hubaa hay-adaha u xilsaaran arrimahan inaysan moogeyn fikirkan uu yahay af walba oo afguri ah oo dalka ka jira ka ugu yeer oo hal tuulo looga hadlo in qiimo loo yeelo inuusan dhimanin inuusan baabi'in laakiin afka guudna uu noqdo midkaan hadda maaragtay hirgalay laakiin cabdiraxmaan sida fartuun ay qortay haddaay shaashada aan saaray may afguri ma aha sababtoo ah may markaad tagtid gobollada looga hadlo oo afguri leeyahay ayaga naftii uu sii kala baxaya asigaa maaragta afguriyo kala duwan yeelanaya sida maxaa tiriga uu afguri kala duwan u leeyahay marka anu ma qabo may in la yiraa afguri may iyo maxaa tiri si u siman yihiinoo kore laakiin marka kolley may iyo maxaa tiri horta ku faraxsanaa dastuurka inuu maaragta uu simaayo mustaqbalkana ilaahay ha ka dhigo waana loo shaqayn doonaa kolley maaragta in ubadkeenu ay wada bartaan waayo afguri waxaa la dhihi karaa afafka maaragta dhowr qofood ay ku hadasho ama yar ama kooban ama meel yar jooga laakiin lahjad wuu ka duwan yahay moogta marka mayga iyo maxaa tiriga waa uu la qoray gobolladana ka badan gobollada mayga ku hadlo marka xaqiiqda lagama cararo laakiin haddana may asa afguriyo leh adna waa ila aragta kolley waa runta waa arrin doodeeda leh horta oo dad badan dood ka qaba caabaya keliya moogtahay doodeeday leedahay maadaama la leeyahay afka hooyo laga hadlaayo ay maalintiisii tahay waa maalinta keliya runtii fursadda xataa qof walba ay u haysato oon isweydiin karno dhihi karno horta horeeta afkii maxaa kusoo biiray maxaase ka maqan maxaa loo kordhin karaa ambassador shariif saalax allah u naxariistee guddiga Soomaaliya madaxda ka ahaa oo afkiisa koowaad mayg uu ahaa wuxuu ahaa qayb weyn oo aqoon-yahanka Soomaalida ka mid ah ayuu hormuud u ahaa oo aaminsan afka Soomaaliga waa maxaa tiri mayga waa dialect like dialect oo baahsan weeye oo dhul badan loogu hadlo qiimo badan leh mararka qaarkood xataa la yiraahdo maxaa tirigaan asalkiisii mayga waa erayo badan waxaa jira mayga hadda loo adeegsado like af Soomaaliga xoogaa suuqa ka baxayo hadda aan saas loo adeegsan asalkii dooda waa soo gashay xataa yaa labadooda asal ah marka fikirka ah asalka waxa ah mayga laftirkiisa meesha waa ku jira laakiin waxa xaqiiqda la iska indhasaabi karin waxa kamid ah in mayga looga hadlo dhulkii jubbada sare la oran jiray alta jubba oo bakool iyo bay iyo gada iyo areadaas maaragtay in looga hadlo intaas laftirkoodana af Soomaaliga oo maxaa tiriga looga hadlo haddana laakiin dhulalka kale ee Soomaaliya mayga aan laga aqoonin afafku way fidayaan oo hadda laftirkeeda waxa haddaad tagto gobollada Soomaaliya qaar dadka number tira aan yarayn oo waxaa jirto markay rabaan inay kula hadlaan mayga kugula hadlaya Soomaaliya marka ummad way soo socotaa sida burburka soo u dhacay Soomaali badan u soo qoxday dibadda ay yimaadeen inta qof ajnabi ah هذا afka علشان dagaal baa dhacay waa la kala haaday saameyn sidee uu ku yeeshay ma aragtay afka waa dhinacna saameyn mataqaana aan wanaagsanayn uu ku yeeshay oo dhimaalka ku yimid taasoo la dhihi karo waxa ugu wacan markii ay meesha ka baxday ay ka baxeen hay'adihii waxaan dhowri jiray ummadeenna la yiraahdo boqolkiiba 70 marba number la sheego waxa waa dad 35 sano ka yar ruuxa maanta hadda 35 sano ka yar burburka dhexe dawladda markii uu jiray markuu dhacay qof oo 10 sano ka yaraa weey daadiis Soomaa qofkaas oo aan helin fursad oo mataqaana iskuul ugu aado af Soomaali ku barto oo agab kale oo wax ugu barto oo waayo oo hay'adihii afka dhowri jiray idaacadihii iyo National Theatre-kii iyo waxaas oo dhan meesha ay ka baxaan طبعا waxa imanaya dhimaal iyo hoos u dhac uu imanaya
waxaa laakiin iska cad oo lagama maarmaan ah in dhinac kaleetana horumar uu ka sameeyey oo hadda buwaagta la qoro oo af soomaaliga ah intooda badan dibadda lagu daawacaa xataa tusaalaha hadda soo qaadanaya wuxuu ahaa inta qofee shisheeye ee af soomaali ku hadasha hadda tira ma laha oo ku hadasha keliya maaha ku heesta qaarkood xifdiyeen dusha ka qabteen gabayadii oo soomaaliga ahay asalka ahaayo abwaanadayni hore ay mataqaanaa ay tiriyeen ay dusha ka wada hayaan marka waxaasoo dhan markaa fiiriso dhinacna wuu ka soo dhismay dhinacna dhimaalkii iyo dhibaatadii iyo dhinac bay ka soo gaareen marka waxaan u malaynayaa labada dhinacba waa laga eegi karaa been maaha maxay hayteen aniga hadda markii arday soomaali ah la qaato maaragta machadka hadda jaamacadu noqdo way isbedel machadyo badan baa jaamacada isu bedelay moogtaa jaamacadda maaragtay metropolitan la yirahdo Oslo turjubaannimada lagu barto qaybtaas maaragta markii imtixaamada la qaadayo oo kaleeto macallimiinta maaragta dadka imtixaamada ka qaado anagoo dhowr ah ku jirna ama maaragta ha noqoto tababarka afka waxa nagala mid ah yar Norwegia nin weyn waaye asiga laakiin 8 uu xamar joogi jiray laakiin dadkan kale markay bartaan luqadda waxaad moodaa adiga yaqiin inay ka wanaagsan u baranayaan sababtoo ah markaad kow baranaysid moogtahay naxwiyad ka soo bilaabaysaa habdhiskiisad soo bilaabaysaa anaga laakiin waa ku dhalanay haddaadan iska u baranin sida adigu ku helay ay sameeyeen haddaadan u baranin wax badan afka kama jawaabi karta xataa warna umahaysa xataa waxa in la fiiriye ay tahay marka macallimiinta saa ognahaba hadda profesorada ugu waaweyn afka soomaaliga linguistically marka la yidhaahdo af aqoolada meeqa ajnabi ah martin orwana kamida george bantia kamida george captekisa kamida waa badan yihiin mataqaanaa rag iyo ayagoo le marka horta horumar lidwin waana wax lagu farxo jaamacado badanna waa laga dhigaa minneapolis ha noqoto ingiriiskaas aad joogtiin ka xumahay norway gaariya allaha u naxariista maxamed xaashi dhamac markuu dhintay kadib way naga baaba'day waa asiga ahaa matoorkii waday oo maaragta isu keenaya profesorada laakiin haddeertaan iyo dan ulajeedku wuxuu yahay maalintii waa la joogaa afkeenina 2000 meesha lagu sheegay ma jiryo wuu ka soo sare maray marka haddeertaan xamar shalal laga daafuray intee kaleeto ku xigi doonto waddanka gudihiisa maanta waxaa laga samaynayay garowe iyo kismaayo iyo baydhabo saddexdaba haa hargeysa laftirkeeda maanta in laga samaynayo iyo berri in laga samaynayo ma kala hubo saasi la egmada jigjiga jabuuti waxaa laga yaabaa in magaalooyin kale oo hadda aan warkoodii soo gaarin inay jiraan oo mataqaanaa geeska africa ku yaala wixii sabtiga loo gaarana qurba joogta oo inta badanba toddobaadka dhammaadkiisa sabtida iyo axadda wuxuuda samaysta annaga hadda reer london haddaan nahay hadduu ilaah yidhaahdo maalinta sabtida ah waxaan rabaa hadda dadka inay si fiican u dhegaystaan maalinta sabtiga ah shepherd's bush meesha la yidhaahdo waxaa ku yaala xafiiska ATM qolada la yidhaahdo qoladaasa mataqaanaa gogol noogu dhigta meesha barnaamijka meeshaan ku qabsanayna hadduu ilaah yidhaahdo buwaag iyo qoraallo iyo sugaan iyo doodo iyo waxyaabo badanaan rabnaa insha allah hadduu ilaah yidhahdo inaan meesha kasoo jeedino waa muhiim kasoo qaybgalka runtii waxaan isleeyahay qofka yimaado wax badan oo ka korsan karaa maalinkaas badan oo kala gedsanaa la keeni doonaa insha allah mar kastaba waxa waaye goobahaasoo kaleeto waa meelaha ugu jeclahay iskafaalahayga buwaagta ka buuxda meelahaasay ka mid yihiin waxa waaye deeq alla waaye qofkii fursad u leh waa inayna ku dhaafin maxaad kula talin lahayd qofka raba luuqadda inuu qof soomaali ah luuqaddii wuu ku dhashay laakiin si cilmiyeysan inuu u bartuu rabaa qof ma isbari kartaa ayadu luuqadda ayadoon maaragtay iskoolla iyo waxba haysanin
dadka qurbaha ku dhashay ama ku koray waa hadaayo adigaba waad ka dhawaajisay nidaam ay rabaan inay u bartaana jirta oo ah naxwihii iyo dadka ajnabiga ah siday u bartaan oo kaleeto maadaama iyagu iskuul ay u aadeen qaab noocaas oo kaleeta ah inay u bartaan ay jecel yihiin marka iyadan annaga laakiin Soomaaliya hadal ahaanan u barannay markaan dhulka hooyo joognay ayaga qaab ka gadisan ay u bartaan waa jiraan buug dhowr ah oo qofkii hadda tusaale ahaan Ingiriisi yaqaana oo raba af Soomaali inuu barto waliba kuub ka soo bilaabaya buug uu ka baran karaa jiro iskuulka meesha la yiraahdo School of Oriental and African Studies loo soo gaabiyo SOAS jaamacadda London kamid ah waxa lagu dhigaa af Soomaali macallimiinta dhigta ama ninka meesha madaxda ka ah Martin Orwan buug uu qoray jiro Somali colloquial la yiraahdo waa buug qofka Ingiriisi yaqaan oo rabo Soomaali inuu barto aad ugu mataqaana wax badan uu ka korsan karo waxa jira dadka yar iyaga laftirkooda Ingiriiska yaqaan laakiin rabo Soomaaliga inay bartaan waa u fudaynay waa jirtaa Zainab Aadan Sharci dadka qaar Zainab Daahir u yaqaanaan buug ay qorto carruurta loogu talagalay inay bartaan oo sharaxaadii loogu sharaxay Ingiriisi laakiin wixii meesha ku yaalay iyo layliyadii iyo wixii dhanba Soomaali ay yihiin ayaa jira iyagana marka buugtaas inta badan waxa laga helaa Amazon-ka laga helaa maktabadaha iyaga laftirkooda waa laga helaa oo meesha aad joogto magaalada aad joogto haddaad tagto maktabada oo aad tiraahdo buugtaasaan rabnaa طبعا وكوسو iyaga way keenayaan meesha marka anaga mar walba waxyaabahan dadka ku gubaabin waxa kamid ah buugta iibsada buugi aad iibsan waysaa markaas haddaad diyaar u ahayn maktabada kugu dhow tag weydii waxa tira buugaas aan u baahnaa iyaga si ku keenaan way keenayaan iyaga ku soo iibinaya maktabada dhigaya wad ka amahanaysaa oo soo akhrisanaysaa oo soo celinaysaa adigana markaaga waxa jira qofka baranaya qofka sidiisa markuu wax isaga kaliis isbaraya waqti badan ay ku qaadanaysaa wayna ku adkaanaysaa laakiin waxaan u malaynayaa habka u roon waa inaad raadsataa macallin waxaan dhihi karaa Zainab Daar waxay ka mid tahay macallimiinta weliba Skype-ka dadka wax ku bara Professor Abdulqaadir Rumi oo Birmingham degan isaga laftiisa dad badan oo ajnabi ah ayuu baray af Soomaaliga oo asigana saasoo kale cashara Skype uu siiyey haddaad laakiin London degan tahay School of Oriental and African Studies aad tegi kartaa haddaad Minnesota degan tahay macallin Saciid Saalax jaamacadda Minnesota wuxuu ka dhigaya af Soomaali waa tegi kartaa Anwar Dieriye jaamacadda Virginia uu ka dhigaa Maxamed Xasan Aalta Helsinki uu jooga laakiin hadda waxaan u malaynayaa inuu dalkii aaday marka way jiraan koorsyo noocaas oo kaleeta ah Norway waxaa jira Wheeler nin la dhaho oo asiga naftirkiisa sidaas Martin Orwin uu sameeyey ayuu sameeyey af Soomaaliga iyo Norwegiga ayuu maaragtay soo isbarbar dhigaya si ilmaha Norwegiga ku hadlaaya oo af Norwegiga yaqaana ay u baran karoodaan af Soomaaliga dadka Norwegiga ku hadlaaya na ay u fahmi karaan sababta qofka Soomaaliga ay Norwegiga naxwihiisa ugu dhisayso sidan sababtoo anaga Kenya baan nagu jiro moogta qadi kala abaratid marka sadarkii waxaad u dhisaysaa sidii Soomaali laakiin luqadii sadarkiisu dhismihii ma aha marka buugaaseeto qofkii raba runtii labada luqad qofkii ku hadla yaqaan laakiin raba inuu fahmo waxa ku kala duwan yihiin iyo habka loo qoraayo asigaba ninkaas baa sameeyay maaragtay internetku ku jira wala caataba oo wax la heli karo oo free ah meelo badan baa maaragtay dad badan baa ka shaqeeyay maadaama dadka isdhexgaleen si wixii loo fahmo oo isdhexgalku u sii balaarto oo wax lagu faraxsan yahay laakiin waxaan rabaa xoogaa yar in aad ka jaahil bixisid maadaama anigu adan ku wareysanaya marka marraba su'aalaha inaan ka jawaabo adan ku weynaaya marka fartuun waxay tiri sidee ku noqon kartaa maalinta afka hooyo 21 February markii afkeena la qoray 21 January bay ahayd ayadoo maaragtay daba taagan taariikhda Soomaalida tanina 21 February maalinta afka hooyo ma dhihin
maalinta caalamiga ah ee afka hooyo adduunka dhan ayaa January waa la xusaa oo January laftirkeeda gaar ahaan deegaanada Soomaalida waa laga weyneeyaa waa laga hadlaa oo taas Soomaaliya gooni u tahay laakiin adduunka dhan maalintan uu wada xusanayo ayaan anagana qayb ka nahay oo 22 February saasan u nimid laakiin maalintan waa leena waa run walaashii way saxan tahay aad ba mahadsan tahay adi hadda maxaad is leedahay bulshada intaanan ka dhex tegin aad ku biirin lahayd oo inta aan ka hadalna aan ahayn laba fariin keliyaan rabay inaan gudbiyo fariinta koowaad waxa weeye ummad walba aayaheeda waa dhalinyarada dadka yar oo soo koraya wey annagana dadkeena waxaa u badan dadka yaryara u badan marka carruurteenna aan barno af Soomaali wanaagsan oo tayo leh markaan la hadlayno af Soomaali saxan inaan kula hadalno iyaga inaan ku dhiirin inay af Soomaali ku hadlaan hadday qaldaan inaan lagu qoslin arrintaas aadan u sameynaa annaga inaan lagu qoslin oo la saxa tartiib weli markaa saxaysa laftirkeeda aadan tusin qof qalad galayo iyadoo sax una adiga aad ku dhawaaqdo marka dhowr mar haddaad saas oo kale ugu celceliso marka dambe uu iska baranaya hadduu ilaa yiraahdo midda labaad fariinta labaad oo aan fari lahaa dadka waxa weeye dhinaca agabka qoran oo buwaagta iyo waxaa jira shirkado Soomaaliyeed oo buwaagta daabaca suuq geeyana waxaa ka mid ah Loox Press waxay u qoran tahay looh la o ha iyo presska oo ingiriiska ah u qornaa hada sababtoo ah waxay xaadi la yiraahdo Loox Press ay leeyihiin dadka ajnabiga ah marka Loox Press la yiraahdaa buwaag website-kooda looxpress.com hadaad gasho buwaag badanaa ku jirta waad ka dalban kartaa company kaleeto waxaa jira la yiraahdo Garanog isaga laftirkiisa buwaagta daabaca iibgeeyana iyaga laftirkooda garanog.com waad ka dalban kartaa Galool oo soo saara agab badan oo kala gedisan inta badan waa dadka yaryar carruurtii wey haddii ahaan lahayd sheekooyinkii sheeko xiriirooyinkii waxyaaba noocaas oo kaleeta ah oo si qurux badan loo dhigay sawiraad qurux badan loo yeelay iyo hadday ahaan lahaydba buwaagta laga barto buugga koowaad buugga labaad buugga saddexaad buugga afraad buugta laga barta afka Soomaaliga ah oo taxane loogu talagalay noocaas oo la yiraahdo daadah cunuga markuu ugu yar yahay laga soo bilaabo ilaa iyo ilmihii markay soo roon yihiin oo kale u fahmayo waxaa kaloo jira kuwaas waa kuwa ku yaala ingiriiska Scansom aad la yiraahdaa jirta oo idana daabacada soo saarta Sweden iyo Canada xafiisyo ku leedahay laakiin meel walba waagiisa buwaagta ugu badan oo Soomaali ah oo la daabacay hay'adii daabacda weeye mar walbaba anigu waa ku amaanaa Maxamed Sheekh Xasan maamulaha hay'adaas iyo dhammaan teamkiisaba iyaga laftirkooda scansom.com hadaad gasho waa ka dalban kartaa gurigaada adoo jooga buugta lagu keenaya Red Sea Online ayaa jira iyagana Hargeysa buwaag ku daabaca buwaag tayo fiican oo dadka weliba aad u dhiirigeliya mataqaanaa buug soo saaridda buug feerka ugu weyn oo geyga Soomaali ay degto lagu sameeyo geeska Afrika Hargeysa ka lagu qabtay weeye Hargeysa International Book Fair bandhiga caalamiga buwaagta hay'adda abaabusho weeye marka hay'adahaas oo dhan way jiraan website-yadooda inaad gasho oo aad ka dalbato kaliya kugu filan haddaad rabtana Amazon waad aadi kartaa laakiin hay'adahaas waa hay'ada khaas u ah buwaagta Soomaalida wax kuwa af Soomaaliga laga barto wixii suugaan ah wixii taariikh ah wixii diin ah noocaad rabto dhan buwaag keenaysa marka sharikadaheena wax soo saarana inaan dhiirigelino weeye oo ayaga mataqaanaa aan la xiriirno fariinta horena waxay ahayd dhalankeena aan ku dadaalno inaan afka aan si fiican u barno yaana ku qoslin yaana ku qoslin taas waa muhiim sababtoo ah qofka markii lagu qoslo way xishoonaysaa kadibna amaan bay iska siinaysaa inay isku daydo waa sidaas afkan ka xirnay laakiin annagay mas-uuliyadana saarantaa marka dib aan isugu noqonaynaa insha allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga iyo maaragtay wixii aad nagu biirisayba habeen wanaagsan walaa waa ku faraxsanaa waa idin salaamaya adiga iyo daawashada waa mahadsan tahay hay walaal okay mac salaamaade
waxaan rajaynayaa inaad maaragtay warbixin aad ka hesheen ama wax ka dheefteen ama wuxuun aan idinku abuurnay oo hadhowti aad ama adigu wax ku dheefaysid ama aad qof kaleeto wax ugu taraysid insha allahu tacaala heesti haddaay aan haafka uga tegay ayaa noo dhammaystirayaa kadibna waxaan idin dhihi doonaa habeen wanaagsan اوكي waxaan rajaynaa insha Allah taala habeen wanaagsan oo wacan maalin wanaagsan oo wacan meel dunida ka joogtaba waqti ay ku tahayba waxaan idin leeyahay mac salaamo kana raali ahaada farsamada dhankeeda wixii ka dhacay caawa